Haayada Alxaraad Foundation oo hay'ad samafal ayaa in ka badan 2000 oo qoys oo kamid ah danyarta magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Khayrigaabo maanta u qaybisay Deeq Raashin iyo agab kale isugu jirta oo ay ku soo deeqeen boqortooyada dalka Saudi Arabia waxana goobtii deeqdaasi lagu qaybinayay goob joogayaalka ahaa barasaabka gobolka Sanaag maayir ku xigeenka degmada Khayrigaabo xogayaa dawladda hoose ee degmadaasi iyo badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Khayrigaabo iyo sidoo kale dadka deeqdaasi loo qaybinayay ugu horeyn waxa faahfaahin ka bixiyay deeqdaasi iyo sida ay ku timi madaxa gudoomiye ku xigeenka mashruucda hay'adda Alxaraad Foundation Farxaan Xasan Muuse iyo sidoo kale madaxa mashruucda boqorka Saudiiga Ibrahim Abdul Qadir Maxamuud iyo waliba Maxamed Iidla Samriye oo isaguna ah maamulaha madaxa IC-ga magaalada madaxdiisa Khayrigaabo taas oo aan ku qaybinayno raashin aan ugu talagalnay dadka masaakiinta in la gaarsiiyo oo ah tiradiisu ka kooban tahay 2000 oo maanta intii ugu dambeysay aan ku qaybinayna insha Allahu magaalada madaxda Khayrigaabo anigoo ka socda hay'adda Alxaraad Foundation oo aan uga wakiilnahay Malik Salmaan ama ururka OIC taasoo aan ugu talagalnay inaan ugu fududeyno dadkiisii loo gaarsiin lahaa ayaan maanta insha Allah kulamaysareynaa gargaarka inta qaybinta kaasoo ah goobihii ugu dambeeyay raashinka ay ku deeqeen kumada Saudi Arabia markaska Malik Salmaan isla markaana anoo ku hadlaya magaca ururka iskaashiga Islaamka OIC anigoo mahad runtii weyn u jeedinaya madaxda gobolka Sanaag oo si wanaagsan loo shaqeysay sidii loo gaarsiin lahaa dadka u tabaaleysan raashinkan oo ka kooban ilaa iyo 7 nooc bariis iyo bur iyo saliid iyo baasto iyo timir iyo maarti digir lira fasuliya waxa lagu talagalay in uu ku filnaado qoyska ilaa iyo muddo bil ah deeqdaneeto waxa ku deeqday boqortooyada Saudiiga Carabiga waxaan lagu talagalay in la soo gaarsiiyo reer Khayrigaabo waxay qayb ka tahay barnaamij lagu talagalay in lagu qaybiyo dhammaan deegaanada Soomaaliland qaybta Khayrigaabo oo heshay waxay ahayd 2000 oo xirmo oo raashin xirmo walbana ay ka kooban tahay quuto daruuriga qoys walba u baahan yahay gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbaro iyo maayir ku xigeenka degmada Khayrigaabo Saalax Ismaaciil Cabaasi oo iyaguna dhankooda u mahadceliyay hay'adda Alxaraad iyo boqorka dalka Sacuudiga ee deeqdaasi soo bixiyay boqortooyada Saudi Arabia oo dadka baahanaha soo gaarsiisay maanta raashinka kan horteena yaala soo gaarsay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaanu mahadinaynaa muasadan Malik Salmaan waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin deeqdan soo gaadhay waxaanu soo raacinaynaa nashkurukum wanahtaashu akthar min dalik wa mahadsantihiin waxaanu u baahanahay intaan ka badan insha Allah intana sidii ugu talagashay in dadka ugu talaysheen waxaanu ku dadaalaynaa inaanu gaarsiino hawshan waxaanu soo diyaariyay xildhibaanada deegaanka degmada aanu u diray dadka masaakiinta soo qoraan ku nool liistadooda iyaga haya qof walba raashinkiisa isaga qaadan doona inkastoo baahida magaalada inta ka badan tahay oo laga yaabo inaanu culays badan dadka kala kulanno sida albaabada ku aragtaan idinkana fariinta waa naga gaarsiinaysaan waxa leedin gobolkaas oo gobol go'doon oo mucaawimiin ka fogiine aad ha loogu dadaalo waliba caawimadu raashinuun maaha waxyaabo kale oo badan oo mashaariic ah jirta oo haddan bin Salmaan bixiso kuwaanayna wax naga soo gaarsiisan insha Allah oo xagga biyaha ceelasha biyaha noogu dadaashaan waa dal xoolo leh marka roobka yari qaado ceel kale isku wada qabsada qaar ka mid ah dadkii deeqdaasi ka faa'iideystay ayaa iyaguna dhankooda ka mahadceliyay deeqdaasi la soo gaarsiiyay waxaan u mahadcelinaynaa boqorka Sacuudiga deeqda noo keentay iyo hay'adda Alxaraad baan u mahadcelinaynaa Ilaahay Alxaraad iyo dowladda Sacuudiga ee noo keentay macaawimada Allah caawiyo deeqda noo keenay Sacuudiga iyo hay'adda Alxaraad waan mahadcelinaynaa boqolkiiba sagaashan oo mahadcelinaynaa waydiin mahadnaqaynaa ilaah baa mahadle laakiin waydiin mahadnaqaynaa idinka iyo wixii dalka soo mariyo dawladda ka keenay oo deeqda ilaahay noogu soo dhiibay na siiyey cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada Khayrigaabo